Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Ruto, ayaa markii ugu horreysay waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshihiisa ku aaddan siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan xiriirka Kenya ay la wadaagto dalalka gobolka oo ay ugu horreyso Soomaaliya oo la dirisa, isla markaana dhowr jeer ay labada dowladood soo kala dhex gashay xurguf soo laalaabatay. Madaxweyne Ruto ayaa waxa uu sheegay in isbeddel weyn uunan ku imaan doonin siyaasadda arrimaha dibadda, kaasoo carqaladayn karay xiriirkii Soomaaliya horay ay ula lahayd dalalka gobolka iyo guud ahaan caalamka. Waxa uuna sheegay in la xoojin doono xiriirka iyo cilaaqaadka Kenya ay la leedahay guud ahaan dunida, iyo sidoo kale sare u qaadid ka qayb qaadashada Kenya ee arrimaha muhiimka u ah gobolka sida wada shaqaynta, nabadgelyada xoojinteeda, iyo sidoo kale sare u qaadidda arrimaha la xiriira dhinaca adrisunaaga. Waxa uu sheegay in diyaar uu yahay in Kenya ay door muhiima ka ciyaarto sidii loo qaadan lahaa mowqif midaysan oo sare u qaadaya wadajirka iyo wada shaqaynta si meesha looga saaro caqabadaha ka jira gobolka, gaar ahaan kuwa Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan ee u baahan in si wadajir ah wax looga qabto sida nabadgelyada iyo sidoo kale arrimaha dhinaca ammaanka ee gobolka Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in arrimo amni ay ka jiraan Soomaaliya, taas oo hadda ay ku soo biirtay xaaladda macaluusha ee ay sababtay abaarta ka jirta dalka. Waxauna sheegay in uu diyaar u yahay inuu xoojiyo wada shaqaynta uu la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ruto waxa uu xusay in madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo hogaamiyey jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay hore u soo wada shaqeeyeen, isla markaana ay leeyihiin aqoon dheer oo dhinaca wada shaqaynta iyo danaha gobolka ah. Waxauna rajo weyn ka muujiyey in labada dowladood ay ka wada shaqeeyaan arrimaha danta gaarka ah ay ugu jirto guud ahaan labada dal, isagoo xusay inuu xoojinayo la shaqeynta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka si meesha looga saaro caqabadaha ka jira Soomaaliya, isla markaana loo suurto geliyo in Soomaaliya ay danaheeda si gaara uga shaqeyso. Madaxweyne William Ruto ayaa waxa uu horay markii uu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa dalka waxa uu ku celceliyey mowqifkiisa ku aadan joogitaanka ciidamada difaaca Kenya ee KDF ee gudaha Soomaaliya, isagoo oo dhowr jeer sheegay in aynan KDF ka soo laaban doonin Soomaaliya iyadoo aan la gaarin ujeedkii ay u galeen gudaha Soomaaliya ee ahaa in ay burburiyaan unugyada kooxaha argagixisada oo Al-Shabaab ay ugu horreyso, iyo in ay ciidanka SNA ee Soomaaliya ay gacan ku siiyaan sidii ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda ammaankooda ayna kaga adkaan lahaayeen kuwa kasoo horjeeda deganaanshaha Soomaaliya. Arin Cadisibe, Muqdisho.